E me cana. Kusoo dhawaada waa markale iyo barnaamijkeena barta kulanka barbaarta waxaanu ku soo qaadanay wararkii barbaarta maxaa dhacay maanta oo kale iyo xubno dhowra barnaamijkuna waa barnaamijkeena barta kulanka barbaarta kama marna martida maanta waa hagaag maanta barnaamijkeena waxaa marti u ah mahad maxamed shiiqo oo aad wada garanaysaan hadii aad tihiin reer muqdisho marka hore mahad kusoo dhow idaacadda radio barkulan in otreer aad oo maadsantay aan ku dhawahay ani adiga goorba isku keen dambeysay wallahi waxa isku keen dambeysay muddo fog aan dhihi karo toddoba sano sababtoo ah 2004 ayaa isku keen dambeysay xilligii barbaarta waa hagaag alaabo barnaamijkeena waxaanu daafur kaga dhiganaa heesaanu doorbideyno idhi dhalinyaradu si aad u jecel yihiin mahad waanu ka bogan doonaa cabdi wahaab maxamed cumar booska ninka la yiraahdo oo qadka dhexe ah inantaan isbaranayo midda balaga lay suray wajigaaga igu dhow gabadhii wiilka sida u dhaan sida wiilka cabdi wahaab maxamed cumar booska waa wiil runtii aad u cod macaan maxamed saleeman la bedeli kara waa aniga sida ay la tahay barbaaray meel kasta ay joogtaan barqanimo wanaagsan haddaba waxaa isweydiin mudan qaab ceenkeebay ku nool yihiin suxufiyiinta da'da yar ee ku nool meelaha halista magaalada muqdisho sidee uga howlgalaan sidee warka ku helaan maxay ka baqaan yay isleeyihiin waa wax waxyeelo way kaa soo gaari kartaa maxay noloshooda ku maareeyaan cabsi intee la eg baa la soo wajahda ma la kulmaan qaraabadooda iyo eheladooda mise meel aan laga soo bixi karin ayay ku jiraan intaba barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan wilkaaka naga dhegaysanaysaan waa radio barkulan oo idinkaga imaanaya bariga africa muqdisho waad ka dhegaysanaysaan 92 MHz sidoo kale live streamka ayaa toos nagala socotaan haddii aad daraynayso barnaamijkan oo dhammaystiran fadlan waxaad booqtaa ciwaankeenu ah barchitinkulan.com waa hagaag haddaba suxufiyiinta ku nool magaalada muqdisho qaab ceenkeebay u nool yihiin mahad ayaanu ka wareysan doonaa waa hagaag mahad muddo waxaad ku nooleed magaalada muqdisho qaab ceenkee bay u nool yihiin suxufiyiinta ku sugan magaalada muqdisho walaa oto suxufiyiinta ku nool magaalada muqdisho noloshoodu aad ay u kala duwan tahay walow dhibaatooyin badan la kulmaan wariyaashuna inta badan waxay la shaqeeyaan idaacado bareefada lama shaqeeyaan idaacado dowli ah lama shaqeeyaan marka ay noloshooda maareynayaan siyaabo aad qaab daran ayay ku maareeyaan waxaana aad u shaqeeyo dhalinyaradu inta badan seediyo nin walba gurigiisa ama sariirtiisa korkiisa update gareynaya ayuu ku shaqeeyaa noloshu ma ahan magaalada in lagu socon karo qofku wuxuu sameynayaa wariyaha wuxuu rabo ma heli karo haddii ahaan lahayd maxaa la yiraahdaa transportationkii sidii uu rabay uma heli karo wuxuusan kaloo heli karin wararka sidii loogu talagalay uma heli karo marka qaar wuxuu ku qasban yahay inuu dhibaatooyin badan u maro waxaa kaloo jiro kooxaha dowladda kasoo horjeeda inay iyagu cabsi badan ka qabaan nin kastoo wariyaha magaalada muqdisho ku nool iyagu wuxuu u yahay taarget u yahay saas darteed wariyuhu uma shaqayn karo sidii la rabay arrintan ma arrin wariyaasha bas haysataa mise qofkii dowladda kumilgaarka dhinaceeda mara waa dembiile wallaahi dhibka jira waxay tahay wariyaashu warka ay rabaan waa war siyaasadeed warka siyaasadeed ee rabaanna waxa laga heli karaa dhinaca dowladda laga heli karaa marka maadaama dhinaca dowladda ay tagtagayaan nin kasta oo gala ama ha ahaado wariye ama ha ahaado shacab ama qof kaleoo dowladda la shaqeeyaba intaba waxay taarged u yihiin kooxaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda adigoo ogaalka magaalada muqdisho imisa wariyayaal ayaa lagu waxyeelay wallaahi inta la dilay
sanadihii la soo dhaafay inta hadda hanjabaad darteed uga soo cararay wadanka wax la soo koobi kara ma ahan sababtoo ah een wariyashii shaqeyn jiray muddadii aan isnaqaanay hadda shaqeynayaan ma joogaan ee Muqdisho waa ku yiriin laakiin qaar cusub soo qaar cusub ayaa soo baxay oo u shaqeynaya in wafsaydiyo iyo caadaha hadda Muqdisho shaqo holgala iyagoo aan awood sidaas ah aan la lahayn maad maxaa ka jira ee dhalinyaro idaacado ay leeyihiin mucaaradka ka soo jeeda dawladda ku meel gaarka ee inay u shaqeeyaan ma jiraan wariyal walaahi way jiraan wariyal badan aan u shaqeeyaa idaacadaha mucaaradka leeyihiin idaacadaha mucaaradka leeyihiin waa laba idaacadood iyo idaacad taageerta oo Al-Furqaan la yiraahdo ee idaacadahaasi kama baxaan muusig kama baxaan barnaamijyo oo maaweelo ah waa war iyo wacdi subax in war iyo wacdi iyo barnaamij gaar ah ayaga muuween maxallarada anaashiid wax la yiraahdo oo heesaha carabiga ah ka baxa maad marka qolada kale ee dhinaca dawladda ku meel gaarka dhankeeda degan maqaar xiriir la leh Al-Shabaab wallahi wariyasha Muqdisho iyaga isku ah in mucaarad isku ah in dibki jirana waxay tahay wax la yiraahdo sharuurka waxa marka noqday wax caadi ah sharci shoo sharci garoobay sharci garoobay in sharuurka dartiisna waxa isku dagaalay inta badan wariyal kala duwan isku dagaala wariyashaas is dagaashan sharuur noloshooda ku tirsan noloshooda ku tirsan in waayo maanta war markuu qofku wuxuu website u sameystay inuu helo sharuur helo in qofki maanta war laga qaado wax laga qaado 100,000 website-yada markii la yiraahdo idaacadaha markii la yiraahdo 200,000 300,000 hadda loo heli karo TV-yadu iyagu waa budo gaar ah oo waxay ka qaataan in $20 $30 $50 qofka wariyaha ay ka qaataan in waxyaabaha mararka keeni kara in nin madaxa inuu hadlar markoo hadlaayo wuxuu ku leeyahay waxaan u baahanahay 4 idaacadood iyo 2 TV waxa imaanaya in wixii magaalada joogo dhan oo wariyaha konton ay imaanaya marka meeshii isbuudan raadi ki aan ka socdaa mid dhahay website aan jirin aan ka socdaa iyo website gobolka uu ka yimid oo kale qof ka socdo kale marka meeshii waxa imaanaya buuq badan ay imaanaya in la isku dhaco in waxayna keenaysaa in wariyadii dagaal mar walba uu ka dhaco isku gacan qaadaan isjaajuusaan maxallada isku kooxaha mucaaradka xitaa mararka qaar inay la shaqeeyaan oo ay ninkan u gudbiyaan informationkiisa meelaha uu tagtaayo meelaha uu wararka ka qaadayo dhibkaasaa jira marka in wariyaashu mararka qaar kala dhuuntaan iyaga naftirkooda dhibaatadaas magaalada waa ay ka jirtaa marka waana la isku xataa wariyaashu inta badan in qaarkood ay la shaqeeyaan kooxaha mucaaradka ee dawladda ka soo horjeeda si ay informationka dhabta ah ee meesha ay tagaan ay ugu gudbiyaan taasoo la oran karo mararka qaar qaarkood waxa ku kalifay inay nafsadooda ku badbaadsadaan sababtoo ah waxay degan yihiin deegaanada ay kooxahaasi ka taliyaan sida suuqa xoolaha ceelasha biyaha oo ay aad kooxahaasi uga taliyaan hela talaalo waan hele wiilalkaag tala dhigaysanaysan radio barkulan oo idinkaga imaanaya bariga afrika muqdisho waxaad ka dhigaysanaysan 92 MHz oo live stream ka toos naga socotaan hadii aad daneeyso barnaamijkan oo dhameystiran fadlan ka dhigi kana daawo ciwaankeenu waa www.barchitikulan.com barnaamijkuna waa barnaamijkeenii barta kulanka barbaarta oo maanta martida uu yahay mahad maxamed sheekh oo mahad istiila loo yaqaan mahad istiila waxaad tiri rag waa gartay haween oo saxafiyiina oo ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayagana halistaas u bareere ma jiraan wallahi gabdhaha ka shaqeeya xamar ee wariyasha ah in dibka wariyasha wiilasha ah in haysta dibka badan haysta sababtoo ah inta badan dumarkeena wariyasha wax lagu yaqaan waxay xirtaan marooyin qafiif ah xirtaan haddii ahaan leh jilbaab gaagaaban goonooyin iyo waxyaabo noocaas oo kale kama shaqeynayaan marka nacyada
in kooxaha mucaaradka inta badan waxay dhawriyaashu qaar ka dagan kooxaha mucaaradka dhaxdooda marka saas darteed waxay marka ay marka indhay shareer qaadato ay ay Jalabib jugo xirato oo ay dhinaca kala tagto laga ma shakiray iyadan dawladda ku meelgaarkay u tagto waa dib ka jira waay sababtoo ah qof maanta in indhay shareer salaama dharinay samaysto marka dhinaca dharkan gashto marka dhinaca way leeyeen gabdhaha wariyasha ay muqdisho ka shaqeeyay laba labis ay leeyeen xaqi markay u socdaan midii isilowda oo in dharkeeda iyadu wadata in marta wadadu asna wax la kulmeysa in la karbaasho ciqaabti oo kooxaha mucaaradka waayahay maxaa suxufiga marka la soo qabto ama ay qolada mucaaradka gacanta u galaan waa maxay waxa lagu sameeyaa wallahi ko wax la yiraahdo in waxa tahay jaajuusa tahay een waxa la yiraahdaa waxa la shaqeysa kooxaha murtadiinta la shaqeysa een intaas oo dhanba waxa lagu gilshaayeen in ala arqaladeeyo een waxa la yiraahdaa sidoo kale waxa warar siisa idaacado ajnabiya oo gaalaha een siisa marka kadibna waxa loo geystaa wixii markaas loogu talagalay iyadoo la baxsheenayo iyadoo biskoolad madax laga saarayo iyadoo tusaayo tooradii la tusaayo korkiisa la leeyahay waatana maantana waa ku dhamaatay waa lagu dilayaa waa lagu bireeraynaa ki markaas ilaahay ka badbaadsho uu ka soo tagaaya mana sii joogaya xamar inta badan wariyasha xamar ka soo cararo dhan waxay uga soo cararin ciqaaban noocaas qaar ee musaafiriyaan ma jiraan afraad sax gudood dalka uga bax ma jiraan laakiin mar walba hanjabaadooda way jirtaa qofka ay qabtaan waa xukumay waa maca salaamo wax la bireeyay oo suxufiyana wallaahi ilaa hadda bireen ma jirto laakiin waxaa jiro biskoolada jiro sababtoo ah wariyuhu inta badan wuxuu ku sheeganayaa Bashiir Nurgeed dilkiisa u dhacay wallaahi de xilligaas adiga Muqdisho ku masuulayaa waa xilli aad waxa iska ahayd la kala cabsanaayay qaar bay wuxuu u qabtay shir ay yiraahdaan waxay yiraahdaan shir baan idii qabrina markay imaadaan dilaa lagu fulinaa inta tahliil ku dhintay oo qaar badan ku dhintay qaar kale waxa lagu sameeyay assassination guyo gudahooda iyo xafiiskooda ku jira loogu galay lagu dilay qaar kale iyagoo il shir qoolo la yiri meel heble imaada shir ka dhacaya ayaaba lagu soo kala fireeyay idinka hadii aad tihiin saxafiyiinta daad yar ee ku nool magaalada Muqdisho ee TV-ga Universalna aad TV-ga marka raadiyo la leeyahay oo raadiyo jeebka kusoo gashanaysa cid ku garanaysa ma laakiin TV waxaa ka muuqda kamero waxaa ka muuqdo qalab badan iyo magarafanadii iyo seek ugu suurtagalaysa inaad war uga hesho magaalada Muqdisho gudaheeda wallaahi horta ote TV Universal sidaad ogtahay dhinaca kooxaha mucaaradka uu ka yaryaran yahay ma tagi karaan sida war looga soo qaadana way adag tahay waxa aan ka shaqeynayna waxay ahayd ama aan ka shaqeynayna waxay tahay dhinaca dawladda dhinaca dawladda naftirkeeda ma socon kartid adoo boorsadaadi iska wata sidii waagii hore jirtay wariyayaashu way iska lugay baxsan jireen boorsadood gacantooda ku qabsan jireen laakiin maanta waxaa cabsi ah luuqyada qaar oo dhinaca dawladda ay degan tahay in kooxihii mucaaradku ay kaaga soo dhex baxaan waa gartid sidaas darteedna aad ku gashid halis aad ku gashid inta badan markaan rabo madaxtooyada kale war aan ka doonaayo waxaan qaadanayaa gaari taksi markaas lacagtiisu igu socoto markaan to dabadeed warkii sidaas aan ku soo helayaa oo dhici karta xitaa taksigaas marka qaar in lagugu bartilmaameysto wadada ama lagugu barto wadada aad martidiisa u qaraabatidii waa inaad bedeshaa ujeedada waa inaad bedeshaa dharka waa inaad bedeshaa dharka maalinka taksiga waa inaad bedeshaa waa inaad bedelataa marka waxa ku qasban tahay inuu ku galo mucaaradka sidiisaba horta haddii qof kasta yiraahdaan waa dambiile haddii qof kasta yiraahdaan diintu ma iyaga bisa kala magaala wallahi kooxaha mucaaradka inaysan diin hayn cid walba oo shacab oo Muqdisho joogta way ogtahay laakiin waxa looga cabsaday waxa waaye dilka looga cabsaday iyo mididan madax la iskugu seefeen la iskugu kirkay oo maasantahay diinta hadii daacad laga yahay waa kan Cabdi Wahaab Booska hadii daacad laga yahay dawada le qofki wada cidi diidi maysee cidi diidi maysee